kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal kuna soo dhawaada qodobkeenii falanqaynta ee siyaasadda maanta. Aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray warqad shaqo joojin ah oo uu shaqada kaga joojinayay agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahd Yaasiin Xaaj Daahir. Qoraalka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in sababta tallaabadaasi u qaaday ay tahay kadib markii warbixinta hay-adda nabad sugidda ee NISA ee kiiska Ikraan Tahriir aysan noqon mid lagu qanci karo iyo in taliyaha NISA uu ka madax adeegay amarkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee ahaa in 48 saacadood gudahood uu warbixin uu kaga keeno kiiska Ikraan Tahriir. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si kumeel gaar ah xilka agaasimaha NISA waxa uu ugu magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, waxaana la faray dhammaan hay-adaha kala dhexeeya shaqada taliyaha NISA in ay gacan ka siiyaan sidii hoggaanka kumeel gaarka ahaa uu xilkaasi u gudan lahaa. ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa amray xeraaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida in baaris dhammaystiran uu ku sameeyo kiiska Ikraan Tahriir, sidoo kalena Fahd Yaasiin ayaa waxaa la faray in uu xilka uu ku wareejiyey taliyaha kumeel gaarka ah hay-adda nabad sugidda Soomaaliya muddo 3 maalmood gudahood. Ilaa iyo hadda lama oga Fahd Yaasiin inuu ku sugan yahay dalka gudihiisa, balse warar ayaa sheegaya inuu ku maqan yahay dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga. dhinaca kalena warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha muddo xileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu yiri sidan: warqadda uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee ku saabsan shaqo joojinta taliyaha nabad sugidda magacaabista taliyaha kumeel gaarka ah markuu arkay qodobka 87-aad iyo 90-aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qeexaya in madaxweynaha uu yahay ilaaliyaha iyo hormariyaha mabaadiida aasaasiga ah ee dastuurka uuna yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. markuu arkay qodobka 97-aad iyo 100-aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo hagaya awoodaha laanta fulinta iyo xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan xilka qaadista taliyaha ciidamada qalabka sida, taasoo ku eg tala soo jeedin iyo fulinta awoodda horumarinta siyaasadda, dhaqaalaha iyo maamulka dalka, ayaa lagu yiri qoraalka. markuu arkay madaxweynaha jamhuuriyadda isagoo dareensan muhiimadda amniga dalka u leedahay hay-adda nabad sugidda iyo kaalinta ay kaga jirto ka hortagga khataraha argagixisada ku haysa Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya oo ilaalinaya mas-uuliyadda ka saaran joojinta tallaabo kasta oo dhiirigelin u noqon karta kooxaha argagixisada weeqeysa sumcadda iyo kaalinta shaqe ee laamaha amniga, waxa uu soo saaray qodobadan: kow, go'aanka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Madani Maxamed Xuseen Rooble inuu yahay mid baalmarsan xeerka oo aan waafaqsanayn dastuurka dalka. labo, waxaa lagu yiri qoraalka sidoo kale waxaa la farayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Madani Fahd Yaasiin Xaaji Daahir waa taliyihii uu shaqo joojinta uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Rooble inuu sii wado hogaaminta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si waafaqsan dastuurka iyo wareegtadii madaxweynaha uu ku magacaabay, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska Farmaajo. saddex, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa la farayaa in ay hor keento golaha amniga qaranka warbixintii laga sugayay marka la mudeeyo kulanka ugu horeeya ee golaha amniga qaranka. afar, ugu dambeyntii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa uu farayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in golaha xukuumadda in ay si hufan u gutaan mas-uuliyadda ka saaran dhammaystirka howlaha doorashooyinka ee dalka, ayaa qoraalka ka soo baxay madaxweynaha muddo xileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo lagu yiri. dhanka kalena midowga musharaxiinta ayaa bogaadiya go'aanka ra-iisul wasaare Rooble uu shaqo joojinta ugu sameeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka Fahd Yaasiin Xaaji Daahir. qoraal ka soo baxay midowga musharaxiinta waxaa lagu sheegay in go'aankaasi uu fure u yahay cadaalad ay helaan qoyska Ikraan Tahriir oo la afduubay lana dilay, isla markaana uu bilow u yahay soo celinta sumcadda hay-adda nabad sugidda ee NISA. sidoo kale midowga musharaxiinta ayaa waxay sheegeen in baaritaan lagu sameeyo taliyaha NISA. sidoo kalena qoraalka ka soo baxay madaxweynaha muddo xileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa sheegeen in ay u arkaan mid lagu carqaladeynaya cadaalad u raadinta qoyska Ikraan Tahriir, laguna khalkhalgelinaya amniga dalka iyo doorashooyinka. war saxaafadeedka ka soo baxay midowga musharaxiinta oo ka kooban 2 bog ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha ay ku garab taagan yihiin cadaalad u raadinta qoyska Ikraan Tahriir, arrimaha doorashooyinka iyo soo celinta sumcadda hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya. haddaba dhegaystayaal, waxaad maqli doontaan wararkeenii, barnaamijyadeenna ku maqli doontaan falanqeyn ku saabsan xilka qaadista taliyaha NISA ee ku aadan kiiska Ikraan Tahriir. hadduu eebeedmo kala soco wararkan iyo falanqeyntaba bogeyna Facebook Delchir.
maalgelinta bangiga salaam bangiga salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan sharciyada islaamka waxa uuna bangigu ku maalgelinayaa wax kasta oo gali kara iib xalaal ah sida guryaha gawaarida badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid ah alaabta uu bangigu ku maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bille ah